بسم الله الرحمن الرحيم. أنت واحد كهاد لينا هيموغلوبين كواح ليرهدو iron and runti and deficiency of iron أد بي نقبضن تاي إنجي عروتي نبا إنجون أوجين وحنا كنا and شرق مركو أبسين كرين كرواي أبسيف and كوسمين كرواي and أنت ذاك قادين كرواي وحيابها عاوية ين كهاد لينا مركا and runti and محويان وحككو أهرت السبينتشكا spinach kwa number one marka spinach ka iya tamantada iya pinch of Himalaya salt iya common and ground or and hawashili kwa xay nuna qaano iya nisku karinayna waxayaba badan balaga hela and runti and unto in kalabduwan o kalabadan balaga hela and waxawayan tamantada horta yadu wa vitamin C number one wixi vitamin C kujira wixuku shirkaaga ay bulu uga dhigaya oo fududeynaya in uu observe gareeyo waxa dhiigga kordhiya inuu shirkaaga u qaado. Spinach kuna waa number one waxyaabaha ayanka kordhiyu ka yahay. Marka waxa weeyaan waxyaaba badan oo kale sida salmonka, beaniska, seafoodka oo dhan, almondka, waxyaabahaas oo dhani waxa weeyaan waa number one iyagana in laga helo. Marka diig la'aanta horta marka ugu horeysa waa diigaaga cabirto marka ugu horeysa waxaan ku rashkareynaa had iyo jeer inaynu tablet soo qaadanno. Waan daalan ho diig la'aan bay haysa, waan daalan hayo, waa ina horta too much diigu hadduu kugu badan yahay ayankaagu hadduu bato iyo hadduu yaraado labadaba problem baa ka jira taa ogow. Marka inuu kugu batana maa inuu kugu yaraadana level wanaagsan inuu mar walba ku ahaado, laakiin labadan saddexda shay ayaan sheegaya. Himalaya salt ku just obsession ka in ay nafaqada halkan ku jirto ku hagaajiso ayuunbay u baahan tahay. Xawaashilib iyo spinachka iyo tamaandhada iyo himalaya salt. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa hemoglobinka waxa la yidhaahdo iron runtii deficiency of iron aad bay inoogu badan tahay inagii caruurteenaba inagoon ogeyn waxana keena jirku markuu obsayn garan kari waayo obsayve ku samayn kari waayo cuntada ka qaadan kari waayo waxyaabaha caawiya ayaynu ka hadlaynaa. Marka runtii waxa weeyaan waxa ka kow ah horta spinachka. Spinachka waa number one marka spinachka iyo tamaantada iyo pinch of Himalaya salt iyo common ground or xawaashili kwa xay nuna qaano ayaan isku karinaynaa waxyaaba badan baa laga helaa runtii cuntooyin kala duwan oo fara badan baa laga helaa waxa weeyaan tamaantada horta iyadu waa vitamin C number one wixii vitamin C ku jira wuxuu ku shirkaaga ay bulu uga dhigaya oo fududeynaya in uu observe gareeyo waxa dhiigga kordhiya inuu shirkaaga u qaado. Spinach kuna waa number one waxyaabaha ayanka kordhiyu ka yahay. Marka waxa weeyaan waxyaaba badan oo kale sida salmonka, beaniska, seafoodka oo dhan, almondka, waxyaabahaas oo dhani waxa weeyaan waa number one iyagana in laga helo. Marka diig la'aanta horta marka ugu horeysa waa diigaaga cabirto marka ugu horeysa waxaan ku rashkareynaa had iyo jeer inaynu tablet soo qaadanno. Waan daalan ho diig la'aan bay haysa, waan daalan hayo, waa ina horta too much diigu hadduu kugu badan yahay ayankaagu hadduu bato iyo hadduu yaraado labadaba problem baa ka jira taa ogow. Marka inuu kugu batana maa inuu kugu yaraadana level wanaagsan inuu mar walba ku ahaado, laakiin labadan saddexda shay ayaan sheegaya. Himalaya salt ku just obsession ka in ay nafaqada halkan ku jirto ku hagaajiso ayuunbay u baahan tahay. Xawaashilib iyo spinachka iyo tamaandhada iyo himalaya salt.